xarunta aqalka dowladda oo sii xamaraya waxaa maanta lagu soo bandhigay qalab loogu talagalay in lagu horumariyo arrimaha nadaafadda degmooyinka gobolka banaadir. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriiso ayaa qalabkaasi nadaafadda caasimadda loogu talagalay ku wareejiyey gudoomiyey ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir, iyadoo ugu dambeyn lagu wareejiyey maamulada degmooyinka si loo dardargeliyo howlaha nadaafadda la xiriira ee ka socda magaalada muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa warbaahinta u sheegtay in degmooyinka lagula xisaabtami doono nadaafadda. Aqalka dowladda hoose maysan ka dhicin qalab nadaafad oo dhammaystiran oo 17 degmo la siiyey. Waa markii ugu horreysay oo la siinayo degmooyinka gobolka banaadir qalab nadaafadeed oo dhammaystiran. Degmooyinka waxaan dhaheynaa iyagana qalabkan waa qalabkii nadaafadda ah. Degmo walba waxaan u sheegaynaa inay nadaafadda degmadeeda ay door weyn ka qaadato. Degmo walba inay nadaafadda degmadeeda ay wax badan ka bedesho. Goobaha ganacsiga iyo guryahana inay wacyigelin badan ka sameeyaan degmooyinka sida nadaafadda loogu qaban lahaa wax weyn. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriiso ayaa sheegay in dib u soo celinta bilicda iyo xasilloonida caasimadda ay tahay mas-uuliyad saaran muwaadiniinta soomaaliyeed. Waa ujeedaan maanta waxaan degmooyinka ku wareejinaynaa qalab nadaafadda. Ujeedadan waxay tahay magaaladan inaan ku soo celino sidii barisamaadkii ahaan jirtay magaalada ugu nadiifsan caalamka, ugu amni fiican. Barnaamijka annaga aan wadnay oo ahaa in laysku tashto ammaanadii ummadda noo dhiibtay inaan si hagar la-aan ah ugu adeegno oo ay ku jirto maamul wanaag. Sidaas daraaddeed waxaa noo suuragashay in aan isku tashanno oo aan qalabkii nadaafadda lagu sameyn lahaa aan annagii soo iibsanno, annagiina aan hawshaas qabsanno iyadoo aan cidna ka sugeynin. Muqdisho waa isku filan tahay, shacabkeedu waa istaagay, wuxuu u istaagay inuu aayahooda ka tashadaan. Qof kastoo Soomaaliyeed magaaladan degan waxaan rabnaa nadaafadda inuu kaalin ka qaato. Haddii qof walba oo kaalintiisa qaato, waxaa hubaal ah inay magaaladan noo qorxanaanayso, bilicdu soo noqonayso, annaga xitaa maskaxiyan iyo caafimaadba aan aada u wanaagsanaan. Nadaafaddu waa imaamka barkiis. Marka mar kale shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nagala shaqeeyaan arrimaha nadaafadda. Dhammaantiinna waa idin salaamay. Nuur Saciid Taliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.